بشي مي ايا وحا ايلي ده هي اوودا قرصون ايو قولا ايو قصو تانتا اي شعب كتموريا ده سومالي لان سيدا او كالي وحا كوچرا مالمو تيران ياليه او اي شعب كارير سومالي لان مرتقلين ايين حالة دادك ايضو اي سيدا تهي وحا اوغو هادال هاين بادن هال مالين او كيليا تاسي او اه سيدا ديو توان كم مي حسي يشي وحا جرا مالمو كالي او اي سومالي لان قول قادي يقع سرين warbixintii annan ayaynuna ku falqaynaynaa awoodaha qarsoon ee ay bisha May u leedahay calanka tawxiid kale iyo jamhuuriyadda Soomaaliland saddexdi bishii shanaad ee 2002 ayaa waxa ay ahayd maalin tiraayo ay marti gelinayaan shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland ana geeriyooday madaxweynihii seeska u dhigay Soomaaliland tamaanta ku naaloonaysa nabadgelyada iyo xasiloonida maalmahaasi oo ay xaalad adag oo murugo leh wajahayeen maadaama uu hoggaamiyey ruug cadaay ah oo in badan siyaasadda Soomaalida iyo Soomaaliland ba saameyn ku soo lahaa Allahu naxariistay Maxamed Ibraahin Ciqaal oo ahaa ramaaska maanta ay Soomaaliland daaqayso raggii abqaalay waayaha adag ee bilowga bisha May ay shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland marti geliyeen oo waqtigan xaadirka ah xus iyo xasuustoona aan lahayn ayay ugu suntan tahay bisha shanaad oo 18-keeda kaliya ay Soomaaliland weynaysay. Maxamed Ibraahin Ciqaal ayaa ahaa khabiir ruug cadaay ah oo seeska u dhigay siyaasadda iyo sida oo kale shuruucda badankeeda ay Soomaaliland waqtigan xaadirka ah ku kala socoto. Waxana uu guulo wax ku ool ka soo hooyay siyaasadda arrimaha dibadda galaangalka siyaasadda ee Soomaaliya. iyo sida oo kale dib u heshiisiinta iyo isku soo dhaweynta shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland oo xilligaasi ka soo doogay diririhii ay kula soo noqdeen xurriyadooda oo markaasi uu geeriyooday uunan waxba ka sii durugsanayn 3000 oo nin oo si gaar ah u abaabulan isku talana ah ayaa waxa ay u bareereen 7-20kii May dawladdii Afrika ugu awooda badnayd taasi oo ay ku dambeeyeen guusha iyo gacan sareyntaba waxa aynu ka hadlaynaa jabhadii SNM ee dib u xoreynta Soomaaliland ku guuleysatay 7-20kii May waxa ay ahayd maalintii ay gashay caasimadda labaad ee jamhuuriyadda Soomaaliland magaalada Burco taasi oo ay ku sugnayeen ciidamadii ugu badnaa oo si gaar ah u tababaran kuwaasi oo ku qalabaysan sanad casri ah waxana ay u babac dhigayeen una bareereeyeen dawladda ugu awooda badan Afrika waqtigaasi 3000 nin ee u jilib dhigay dawladdii Soomaaliya oo xilligaasi awood ku lahayd deegaamada Soomaaliland ayaa waxa uu dhaliyay guulo isdaba joog ah oo ay kula wareegeen ciidamadaasi magaalooyinka waaweyn iyo guud ahaan bagayiga Soomaaliland maalmaha ugu dambeeya bisha May ayaana ah kuwa taariikh gaar ah u leh jamhuuriyadda Soomaaliland taasi oo waqtigii xurriyadeeda dib loo soo celinayay guulo wax ku ool ah ay gaarayeen geesiyadii SNM ee u soo halgamay xurriyadda iyo nabadgelyada ay maanta jamhuuriyadda Soomaaliland ku naaloonayso 18-ka May ayaa iyaduna qayb ka ah oo maalintii calanka tawxiid kale laga taagay magaalada Burco ah waana maalinta ugu hadalhaynta iyo saameynta badan ee quluubta shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland ilaa iyo hadda ku jirta taasi oo si weyn qof kasta oo reer Soomaaliland ah meel kasta uu joogo uu u weyneeyo hase yeeshee maalmo kale oo xusid iyo taariikh mudan kuwaasi oo ay guulo ku suntan yihiin ayaa bisha May ku guda jira kuwaasi oo ay jamhuuriyadda Soomaaliland dhammaantoodba gaar u leedahay ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application-ka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah laga qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed